dhankii kaalimaha sugaantayna aadayna markaa liyacay baad laxa igu abuurtay heeskaasaan soo qabanayaa oo heeska labaad barnaamijka kaga qayb galaysid ah abwaanka erayada kuu sameeyay laxanka. Abwaanka erayada iskale waxaa laa abwaan dabiil laxanka waxaa iskale cusmaan bilo ceemon, muusigana waa sumxaayo. Codkana waa iqra, indhadeeqa aad u jeedaan. Daawasho wanaagsan, maxaad iga sugaysaan daawadayaal? Tudo.